kal fadhiga 41 fadhigii 24 oo maanta looga dooday hanaanka doorashooyinka Puntland ee 2019 baarlamaanka ayaa sidoo kale warbixin ka dhigaystay gudiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee Tibeg ayaa sheegtay inay ku guul dareysteen inay doorashooyin qof iyo cod ah ay ka hirgeliyaan Puntland iyagoona u sababeeyay caqabado soo wajahay isaga hor imaanaya awoodaha iyo xilalka dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dastuurka Puntland ay kala siinayaan labada guddi. Labo. Sharciga niyeeg waa gudiga doorashooyinka madaxbannaan ee Soomaaliya qodobkiisa 14aad faqraddiisa 1aad wuxuu tilmaamayaa in niyeeg ay mas'uul ka tahay doorashooyinka heer degmo, heer gobol iyo heer federaal taas oo ka hor imaanaysa xilka iyo awoodaha Tibeg ee ku xusan sharciga lagu dhisay Tibeg qodobkiisa 7aad faqraddiisa 1aad waa awood u siinaya qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo tan golaha wakiilada Puntland. Lambar 3. Waxaa kale oo si cad isaga hor imaanaya sharciyada ururada siyaasadda Puntland iyo kan xisbiyada siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iska hor imaanaya sharciyada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee labada guddi iyo dhammaanba xeerarka iyo habraacyada labada guddi. Baarlamaanka Puntland ayaa dood dheer kadib qaab gacantaaga ku go'aamiyay in doorashada Puntland ay dhacayso waqtigeeda oo ku beegan bisha 8aad 2019. Doorashadii 2019 ayay dhacaysaa 3 December waxaa soo baxay baarlamaanka cusba, 4 January-na waxaa la dooranayaa gudoonkii baarlamaanka, 8 January 2019-na waxaa la dooranayaa madaxweynihii Puntland. Sidaasna waxaad ku garanaysaan inaan ku noqonay barnaamijkii gobollada oo aanan u gudbin xisaabta. Dadaal dartiina waxaan u sameynay in kan noo jiro si aan u buuxino gaabkii dhici jiray ay noogu shaqeeyaan. Waxaa kale oo baarlamaanku go'aamiyay in guddiga doorashooyinka Tibeg ay sii shaqeeyaan isla markaana 2019 bisha 9aad ay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Barnaamijka dimuqraadiyadeedka ee hakeedku u galay waxay dib u bilaabayaan xukuumadda cusub ee loo doortay hoggaanka Puntland 2014 sidaasay yiraahdeen. Qodobkaasi aanu ka bedelnay, qodobka waxaanu ku bedelnay inay shaqadoodana sii wataan, mandate-koodana u socdo, baarlamaankuna baarlamaan baa bedelaya. Doorashooyinka Puntland ayaa u dhacaya qaabkii ay u dhici jireen ee qabaayil iyadoodayaashu ay soo xuli doonaan baarlamaanka, bedeli doona baarlamaanka haatan jooga ee Puntland. 2019 waxaan idinku celinayaa wuxuu ku imanayaa habraaca baarlamaankan hadda fadhiya uu ku yimi buu ku iman doonaa oo ah baarlamaan isdoorasho heer gobol degmo qoys sidii uu ku iman jiray buu ku imanayaa. Baarlamaanka cusub ayaa fadhigooda ugu horeeya yeelan doona 31 bisha September 2018 waxayna 4 Janaayo dooran doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ugu dambeyntii 8 Janaayo ayay dooran doonaan madaxweynaha Puntland ee cusub. Jaamacise Maxamuud, Star TV, Garow.